geelan lagu kala wareejiyay qoysaskii lahaa oo gaaraya ilaa 9 neef ayaa soo celistiisa waxaa ku guuleystay ciidamada dawlad goboleedka galmudug waxana gacan ka geystay odayaasha dhaqanka magaalooyinka cadaade iyo caabudwaaq geelan oo hore loo kala dhacay ayaa si loogu wareejiyay dadkii lahaa waxaa la isugu keenay deegaanka laba gale oo u dhaxeeya cadaade iyo caabudwaaq goobta geela lagu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirro odayaal dhaqameed iyo saraakiil ciidan nabadan raaga shiradiin maax iyo nabadan cabdi habarwa oo kala matalaya odayaasha dhaqanka cadaade iyo caabudwaaq ayaa ugu baaqay maamulka galmudug in mar kale aysan soo noqon falalkan oo kale fiilaa alxamdu geelaas waan maartay kala wareejinay qolo kastaba geeleedii aan ku wareejinay waxaan marka codsanaynaa ayalaan noocaas oo kale inaysa soo laaban waxaanu nahay rag u yimid iyo odayaal arrin ka dhacday dadka shacabka oo deegaanka oo ah geel la kala qaaday oo dhalinyaro kala qaaday asagiina xal nabadgelyo iyo si suuban baa labada beelood aan u dhammaynay sida odaguba u yiri taliyaha ciidanka nabadsugidda qaranka qaybtooda galmudug cali cilmi yuusuf ilkacase ayaa dhankiisa sheegay in ay la xisaabtami doonaan cid kasta oo dhac u geysata bulshada ku dhaqan deegaanka meeshaan waxaa jooga 9 neef oo geela oo beelaha dego deegaankan ay kala qaadeen oo waqti dheer aan la kala qaadin ay tahay darhaad la kala qaaday haddana waxaan ku guuleysanay qof walba xoolihiisa inaan u soo celinno sida ay u kala lahaayeen sida odayaasha dhaqanka ugu hadleen haddana waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka deegaankan degan qofkii ficil la yimaado oo xoolo uusan lahayn ama qalad galo ama dembi galo isagu markaas shaqsiyaantiisa u galo inuusan beel noqo doonin ee uu noqon doono shaqsi dembi gale cumar maxamed diiriye cumar guureeye wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha galmudug oo goobjoog ka ahaa goobta geela lagu wareejinaya ayaa sheegay in dadku ay ku kalsoonaadaan maamulka islamarkaasna ay la soo xiriiraan cid kasta oo ay wax ka maqan yihiin ka hor inta aysan dhiibgeysan waxaan dadka deegaanka degan iyo dhammaan dadka reer galmudug u sheegaynaa in ay dadku dowladooda ku kalsoonaadaan maamulkooda inay ku kalsoonaadaan qofkii dhibaato ku dhacdo ama xoolo muxuu hayeen ka maqnaadaan ama qof kale wax ka tirsada inaanu gacantiisa wax ku doonan ee u dacwoodo maamulka meesha ugu dhow maxamed maxamuud oo aadan tv-ga caalamiga universal cadaado